gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee wadani siyaasi Cabdiqaadir Jirdow oo warfidyanka kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u sheegay inaanu qayb ka noqon doonin tartanka loogu jiro gudoomiyanimada xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaasina uu tartankaasi uga harayo sababo isaga u gaar ah ugu maanta waxa weeye weynagan ugu wax soo socda shirweynaha xisbiga ayaa soo socda shirweynahana xaq waxaa loo leeyahay in xeerkii xisbiga wax laga bedelo oo qodobada qaara la bedelo qodob cusub lagu soo diro. Waxa ogeydeeno hore waxa loo sameeyey laba xil oo aan inta badan ku xusnayn xeerarkii baarlamaanku sameeyey ee dhismaha xisaabta. Labadaa xil waxay kala ahaayeen guddoomiyaha ku meel gaarka ah iyo hogaamiyaha qodobka noo cuskan ee markii la sameynayana waxay ahayd oo raggii sameeyaan ka mid ahaa in xisbigu xaq u leeyahay xeerar iyo xilal kale wixii u baahdo. Markaa maanta waxaa la gaaray waqtigii xeerka dib loogu noqon lahaa. Beriga waxaa ku qorayd guddoomiyaha ku meel gaarka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017-kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha ku wareejiyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah iyadoon tartan la gelin, iyadoon cid kale lala kalsan, iyadoo cid kale waxba la weydiin. Xeerkiibaasaa lagu qoray. Maanta isbeddel baa iman doona xeerka ah. Isbeddelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha ku meel gaarka iyo hogaamiyahaba waqtigooda uu dhammaaday. Structure-kii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno siday dimuqraadiyi milguhiina farayeena xilalka waa loo tartamayaa. Xil meel qof loogu qoraya oo laleeyay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo. Xisbigana milgihii sidaa ma aha. Reer meel wax loogu xardho layidhi xilka adigaa keligaa iska leh, iyo qof meel wax loogu xardho laleeyay adigaa keligaa iska leh ma jirto. Dimuqraadiyadayna fureysa in xilalka loo tartamo. Taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin. Waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaquleen u tartamaan. Dadkaas umaa ka mid ahay anu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leena u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go-aanka inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh cid ila wadaagta oo xisbigii ma jirto. Anigii Ilaahay iyo qoyskayga ayuun bay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya waxaan go-aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qayb gelin oo aanan tartamin sababo aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aynu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xoogga badan oo xisbiga maanta ummaddoo dhammi kusoo socoto weeye. Markaa inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayay oo ninta haddee waxaan soo ahaa ninka labaad ee xisbigan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad, hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihii waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hogaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayay oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go-aansaday xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 nin oo xilkaa qaban kara xisbiga ku jira. Xisbigu goblon maaha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa maaha.
rag badan oo khibrad iyo aqoon taale oo nuqaar kood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Marka waxaan go'aansaday inaan chaaniska baneeyo tartanka aanan ka qayb gelin ee ragga ila siman ee la midka ah ee xaqa u leh ee lagaba yaabo qaarkood inay maanta inaga iga haboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa xisbigiina waan ka tegay ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaaban isu haystaa ninka xisbiga malaha ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa waan noqonayaa insha allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo ilaahay iyo qoyskayga. Cud alliyaa cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo dee maya way taqaanaan. 26 sanadood baan soo shaqeynay in mas-uuliyadaha ugu waaweyna dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shaqsiga aniga iyo anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadka inooga hadhay doorashadana in laisku lugudoodo oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inagu soo socotay meel loo sii baneeyo aanaan odhanun intaydii sii joogtay soomaal oo maregaagel xilkuna waa meerto ciil la uma qabo xilo dee intaasoo sanadood baan soo hayay. Xariirka wasaar wararka telefishinka Star Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.